xisbiga kulmiye xisbi qaangaara oo 18 jirsaday isla markaasina waxa uu kulmiyey siyaasiyiin badan oo damacoodu yahay ilaa heer madaxweyne kulmiye xilli dhammaad kasta waxaa ka kacda duufaan siyaasadeed oo abuurta is-xulafaysi is-muqoonin iska caabin sirigeedu uu yahay loolanka hoggaaminta xisbiga marxaladii siyaasadeed ee ugu adkayd ee soo wajahda xisbiga kulmiye waxay ahayd markii ay soo bandhigeen damacooda guddoomiyihii xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi iyo madaxweynihii hore ee somalilan isla markaasina ahaa aasaasihii xisbiga kulmiye axmed maxamed maxamuud sinaayo inta shacabiga ogolaya waa taaganahay marka anigu aan waxaan ahay murashax dagaal cir iyadu waa la qaado madaxweynu qaado iyana meesha may qabanayn waxaan ahaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta axmed maxamed maxamuud sinaayo ama xeerkiisa labaad uu dhammaado ama isagu ka xiga waxaanu jecel nahay go-aanada ah inaad sidooda ku fulisa waxaan u aragnaa dee sida ay tahay baan u aragnaa waanu qaadana waxay tahay waanu qaadana waanu aqbalay maadaama aanu aqbalay inay dhexdhexaadin gasho guurtida qaranka ay tahay waxayna tahay haddaad rag arrin u dhiibato maaha si aad doonaysa inay ku xukumaan inkastoo adag tahay siday waxu jareen haddana waan aqbalay kulmiya murashax qulub buu yeelanaya sidaas bay xulano marka kulmiye iyo odayaashiisi iyo dadka xooggiisi baa adeen ninkana reebay ee laalaabtay waa aniga aan joogay ororahay oo madaxweynuhu iyo arrintaa waan ka tanaasay ama go-aankaa uu ka sheegay haba yaraatay ma jiro warkaas ma jira maa meel aan joogo arrintaa lagu soo qaadanay ma jirto sideedanaba arrintaas ma jirto ina runtii madaxweyne ayuu sharaxnaa ama sharax madaxweyne aniguna runtii waan la shaqaynayay marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo wasiirada iscasilay way dhacday waxaanu ka shaqaynaynaa inuu dalka nabadgelyadiisu ay sugnaato xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo aaryuubaa lagu xukumi doonaa aniga dabaday doorashadii waan xidhay dimuqraadiyaddii waan xidhay xisbiga kulmiyena shaqsi buu xidhay hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay waxaan kuu sheegaya wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doontaa maxamed sinaayo aniga wasiirigama dhigin ayagu wasiirka ka dhigay iyagoo kuwii shaqada ka tegayba xisbigana igagamay shaqo badnayn xalgankiina igagamay shaqo badnayn raallina waxaan ku hayna iyagu wasiir ahaayeen aniguna aan baagamudaho aan suuqayga iska joogay waxaa waa arrimiyo hoggaamiye wanaagsan waxaynu leenahay muuse biixi cabdi waa hoggaamiye wanaagsan hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa qaranka soomaalilan iyo shacbiga soomaalilan waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta arrinkaa maxamuudna de qof waliba ama maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo laakiin guddoomiyenimada xisbiga maanta waxaa oo haya madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliland baa guddoomiyaha xisbiga ah ismu soo sharaxin oo miriya iskamu sharaxin xisbiga dhexdiisa laga sharaxay siilaanyana xisbiga dhexdiisa laga sharaxay labadaa guddoomiyaha soo maray xisbiga imikana wuxuu kasoo dhex baxayaa xisbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xisbiga marka ay gaadho waqtigeeda